kamida siyaasiyiinta Soomaaliland oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay waxa uu xisbiga mucaaradka cod ka difaacay eedowga yimid qaar kamida siyaasiyiinta Soomaaliland iyo sidoo kale bulshada rayidka asagoo xisbiga cod iyo sidoo kale mas'uuliyiinta hoggaamiyaha ku tilmaamay midaan marnaba looga baqan karin inuu wax yeelayo qaranimada iyo jiritaanka Soomaaliland waxaana hadaladiisii kamid ahaa Faisal waxaan oran karaa Faisal in qarankan duminaya maaha Faisal waa nin siyaasi ah Faisal waa geesi u bareeray inuu u soo dhiciyo wax Somaliland oo isagu iyo Dr. Cali Khalif ay tagaan Belgium iyagoo wax dan gaar ah aan wadan waayo dhicirka iyo dayaxa ku fulimaayaan aragtida farmaajo farmaajo waynu arkayna farmaajo waxa naga dhaxaya waa hawlo waaweyn oo anigu aan oran lahaa iskada halka ay ku adimayaan marba Yurub ay meel wax soo baryayaan in la isu yimaado oo la is arkaa waa waajib farmaajo wuxuu ka soo jeedaa dil macaan agil oo la yaqaan raganimadooda farmaajo wuxuu ka soo jeedaa Sheikh Abdulle iyo Kofi oo la yaqaan id la yaashu ka soo jeedaa waxaan qabaa hadaanu taraarahayn inuu isaguna wanaagii dadka ay u sameen jireen aqoontii ay u lahaayeen Soomaaliland inuu isaguna tix raaco ayaan farmaajo kula talinaya waxaan ku celinayaa mar labaad ninka la yiraahdo Faisal Cali Waraabe waa siyaasi bimaana kelma waa ninka Afrika u dhoofa waa ninka shirarka conferences-ka adduunyada international-ka ah ka qayb gala iyadoon ciidana diran ee isagu istiray una hadla danta iyo jiritaanka Somaliland kiba maanta salaam ka bixiya laakiin wixii aad soo qabateenna waanu idinku la xisaabtamayna oo waxaan u eegayna hadda wixii aad keenteen aad golaha kula soo noqoteen taana waa la idinka fadhiya hadhowtana waa tixraaciida Abdi Samad Ali Ahmed Television ka caalamiga Star TV Hargeysa